ardayda fasalada afraad ee sanadkani ka baxday dugsiga sare ee Safa ee magaalada Ceergaabo ayaa munaasibad sagootin iyo duco isugu jirta ku qabsaday magaalada Ceergaabo. Munaasibadan oo ahayd mise heer sare loo soo agaasimay isla markaasina ay soo qaban qaabiyeen ayaa waxa ka soo qayb galay gudoomiye ku xigeenka gobolka Sanaag, xogahayaha gobolka Xildhibaano, qaar ka mid ah madaxda jaamacadaha gobolka Sanaag, waalidiinta ardayda dhigata dugsiga Safa iyo ardayda dugsiga sare ee Safa ee magaalada Ceergaabo. Ugu horreyna waxa faahfaahin ka bixiyay ujeeddada munaasibadani loo qabtay mid ka mid ah ardayda fasalada afraad ee dugsiga Safa. Ujeeddada xafladda loo qabtay waxay tahay waalidiin ardaydooda ku maamuuseysa inay farxadooda kala qayb qaataan xafladda ay la qaataan farxadana ay kala qayb qaataan. Waa mahadda koowaad oo Ilaahay iska leeyahay, mahadda labaad ee waalidiintu leeyahay. Sababna ay u ahayd inay waalidiintu xafladdaasi qabsoonto. Xubno isugu jira macallimiin, ardayda dugsiga Safa, gudoomiyaha jaamacadda Bariga Afrika, waalidiinta iyo marti sharaf kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Today I want to display in my view towards this well organization graduation summer. I think my dear teacher who taught me this is necessary an international language third. I congratulate this student and graduate this brilliant. خير هذه أمة بعد وفاته نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم أبو بكر ثم عمر ثم عثمان وهكذا روي لنا عن عمر المخضرم. سدا في عنا البرانش وسوق قبل قادسين سدا في عنا الحفلة وسوق دقتين إذا كان السؤال بلي أنا وكم علي منهان فرنت إنه لما نسوع برانش إذا تان لك ساعة مرك اللي هي رجعي تين الحفلة وسوق قربان تاعي ما نموذي به حوي مهما عربيت بشرتو أرانا يسا علم بلا وحوي أدب كشجر بلا تمر وحوي علم عن أدب الهاي وحول لم يدي هاي وحوي جيد وحوي أنت مع الدبرج أفريكا فرع عرقابو أي بلنق هذا يسو أرضه وقصة رئية سكول كسفة سكندري سكول أرضه وقصة رئية مركب امتحان كل سوي يري إلى تا وحبرشة بلاش وبلاش قدي يسو waxbarashada waa muhiim ama waajib ku tahay inan iyo inanba waxa weeyeen maanta talaabada qaadeen laakiin meedinaan oran waxbarashada waan dhameynay mid baan idin farayaa waxa weeyeen jaamacadihii gobolka saddex jaamacadood baa ku yaala Sanaag baa ku taala Golis baa ku taala marka insha Allah waxaan rajaynayaa in aad halka ka sii wadaan hadaan macallin soo dhisin oo u soo jeedin oo waqtigiisa si qaaliga ahaa maanta halka ma yimaadeen ardaydu waalidkii soo taban taabinayay iyana halka soo gaarsiiyay iyana waa mahadsan yihiin mahadda waaleeyihiin. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceergaabo ayaa ardayda fasalada afraad ee dugsiga Safa hadalla duco iyo dardaarana halkaas uga soo jeediyey. Waxaa maanta noo muuqata haddaad tihiin ardayda Safa inay idinku is-abaabusheen, inaa xafladan dhigateen, inaa ismuujiseen, ina qeyrkiinu kor uga qaadeen ayaa ismuujiseen. Meeshii aad ku fekeri lahaydeen, idinku ku shaqaysan lahaydeen, waxaa laydin baray aad shaqo ku abuuran lahaydeen, aad idinku shaqaysan lahaydeen, ma joogtaan maalintii inan yar ama inan yar oo dul shisheeye oo dadkii lahaa ka shaqaysteen oo ay hagaajisteen oo intay isku soo sawiraan ma garanaysaa Facebook loo soo dhigo ama internetka loo soo geliyo oo halka u qantaagilaa ma joogtaan. Gudoomiye ku xigeenka gobolka Sanaag Naaleye Sheikh Axmed ayaa munaasibadan ee ardayda fasalada afraad ee dugsiga Safa ka hadlay. Xaflad aad u qurux badan oo ah arday ka qalin jabinaysa form 4-kii iskuulka Safa waxaanu leenahay si wada waxbarashadeena halka kaga hadhinina. Gabagabadiina Xildhibaan Ibraahim Axmed Laangare ayaa shahaado sharaf ay ardaydu ku maamuuseen xubnaha ku mutaystay kartidooda gudoonsiiyay qaar ka mid ah ardaydaasi. Cabdiraxmaan Axmed Ilsa.